ee ciyaarahan waa ciyaaro ay dadweynuhu iyo kooxuhu dalbadeen oo aan si kumeel gaar usii samaynay maadaama ciyaarihii xagaaga zuuti ayna sanadkan dhacayn marka waxaan rajaynaynaa insha allah in ciyaaro wanaag ay dhacaan waa afar kooxood oo stockholm ka socota oo si toosa semifinal knockout-a ku bilowday waxaana rajaynaynaa inay ciyaar wanaag soo bandhigaan labada kooxood ee soo baday ayaa finalka maalinta sabtida ciyaari doona finalkana waa imaan doonaa sultaankana hadda waa joognay hawsha aad ku jirto waa kugu taageernaa mar walbaba sweden soomaalida sidaa wax ugu qabato cayaaraha waxaan ku rajaynaynaa guul iyo horumar furinta halka ka dareyso saciisob aad u maadsan tahay waa anigoo yaroo dhallinyaraha ayaad soo dayn jirtay maantana aanu duqoobay oo ciyaarii qabanaynin loo baahan yaho waxaa tahay wariyaha oo had iyo jeer wanaaga iyo sharafta ka shaqeeya waxaan diyaarunaa inaan maaragtay ciyaaraha maanta waa anag aado ciyaaraha laba ciyaar iyo ciyaar finaala maanta waa la dheelayaa gurina waa la dheelayaa marka ciyaar sabtigana finaal waay insha allah ciyaar sabtigana finaal waay hadda waxaan helayo barnaamijkan laba qeyb aan kala qeybinaynaa qeybta hore dadkaan tusaynaa aad aan isugu mahadcelinaynaa macnaha meeqa bacashuu soconayaa meeqa kooxa kasoo qeybgelayso abool horto sifaan ugu faafay waxaa waa afar koox waxaynu isku arkayaa nag out qoladii laga raayo waa hare qolada kale finaalkii u gudbaysa marka waa saddex ciyaar baa la dheelayaa waa afar tiim oo saddex ciyaar dheelayo afar tiim finaal iyo finaal magacyada laga dhaho qaran sam united iyo waxaa kale rokosket iyo koox kale magacooda la dhahayo